sometimes waxa dhacda in ardayda qaar macalinka ay ula muuqdaan qaar siday wax u fahmayaan ay kuwa kala ka hooseyso xaqad waxay tahay marka macalin iyo waalid ba never change development too early isbedelka iyo horumarka iyo guulaha qofka bani'aadmigu gaarayo waa inaanu waalidku mar hore qiimeeynin macalinkuna waa inaanu bilowgaba qiimeeynin waxa laga yaabaa ardayga maanta marka lagu keeno bil uu kula joogo in mid bil gudaheed oo akhriskii wixii aad rabtay ku barto midna inaan waqti ku qaadato waxa laga yaabaa kay waqtiga ku qaadatay markii uu gaadho waqtigii waxaan ku fahmay ee isbedelka uu sameeyay inuu kii hore u fahmay inuu ka fiicnaada dhici karta xirfadda qoraalka laftirkeedu waa la mid taa waxaan ku gabagabeynaa ama tusaale aan soo xidhaynaa waxa jira wax loo yaqaan emotional development dareenka dadka bini'aadmigu isbedel baa ku yimaada meel uu ma taagnaado bal waxaad eegtaan carruurtu markay yar yar tahay haddii ay caroodaan oo waxay u baahan yihiin ay waayaan ama ay jeclaayeen inta u badan waxay sameeyaan day cry dareenkooda waxay ku cabiraan oohin oo way ooyaan laakiin ilmuhu markuu koro isbedel baa ku yimaada dareenkiisiina wuu horumaraa oo halkii uu marka hore dareenkiisa ku cabirayay oohinta waxa laga yaabaa they complain words inuu oohintii joojiyo dabeedna cabashadiisa iyo waxaanu ka xanaaqsiyay ama uu doonayo inuu ku cabiro ayaa laga yaabaa erayo oo cawdo oo yiraahdo waxaasaan u baahanay waxaasa laga qaaday waxaasaan waayay inuu soo yiraahdo laga yaabo markuu ilmuhu marxaladda uu dhaafo uu ka koro dareenkiisii qaabkii uu cabirayay uu ka koraya isbedelna uu ku imanayaa they control emotions isku daya dareenkiisii inuu maareeyo oo xakameeyo qofku markuu weynaadana ma ooyo eriyo kuma cabanayo heer waxa uu gaarayaa isku dayo solve problem calmly inuu dhibaatadii iyo wixii uu dareemayay inuu isku dayo inuu si degan u maareeyo marka isbedelka dareenka iyo horumarka dareenkiisa qofka bini'aadmiga ku imanaya de waa progressively change si tartiib uu isku soo bedelay imka ilmaha yar galaaska koobaad dhigtay iyo ilmaha galaaska shanaad dhigta dareenkooda isku soo macbiri karaan waxa laga yaabaa galaaska marka lagu jiro grade 2 oo macalinku xiisa dhigayo ilmaha hadii wax laga qaado wixii uu isagu jeclaa ama uu haystay si uu cabiro wixii laga qaatay waa inuu ooyo macalinkiisa ooyo u tagaday laakiin de ilmuhu marka uu koro weynaado ma ooyo wuxuu isku dayaa inuu eriyo ku cabiro oo sheego wixii laga qaatay ilaado kan baa wax laga qaatay saasa laga qaatay markuu laakiin weynaado de waxbarashadii ama galaasidii uu korana isagoo aan cidnaba u sheegin bisku dayay wixii laga qaatay inuu sanadka ka soo qaato waalidka laftirkoodu inay saa ku baraarugsanaadaan oo ay ogaadaan aad bay muhiim u tahay inta u badan inaga waxay nagu badan oo in aad u naqaanaa waxa jira important psychological principles waalidkuna inay ogaada ay tahay macallimiintuna inay ogaada ay tahay waxa la yiraahdaa development is not a competition isbedelka iyo horumarka qofka bini'aadmigu sameeyo tartan ma waa maxay waa safar iyo hayaan safarka iyo hayaanka hadaba macallin maxay kula gudboon waalidahana maxay kula gudboon some students develop fast macallin ardayda qaar baa horumar degdeg ah gaaray oo wixii aad u dirtay degdeg u fahmaya shaqadii aad u baahnayd in la qabto waqtigii loogu talagalay ku qabanaya halka some develop slowly qaarkood ay si tartiib ama ayar ama waqti ka badan kaasi intuu ku qabtay ay u baahan yihiin laakiin they all can develop ama goor hore horumar ha gaaro ama goor dambe horumar ha gaareen dhamaantood inay horumar gaarayaan oo isbedelayaan waa wax nolosha qofka bini'aadmiga ku jirto muhiim marka inaan u samirno inaga doorkeena waalidnimo iyo doorkeena macallinimo waa maxay your role is not to compare inaga waalidahan doorkeenu maaha inay ilmaha kala barbar dhigno oo ilmo 10 bilood ku istaagay iyo ilmaha 5 bilood ku istaagay inaad barbar dhigto roolka adigu aad leedahay ma aha macallin ilmaha aad xirfadda qoraalka ama akhriska barayso haddii uu ilmana 3 bilood ugu horeeyay uu kula joogo akhriska ku barto qoraalkiina ku barto midna ay waqti ku qaadatay inuu qoraalkii akhriska ku barto doorkaaga macallinnimo ma aha inaad isbarbar dhigto labada ilmo ama labada arday aad adigu mas'uulka ka tahay your role is to guide the journey laakiin roolkaagu wax weeyaan inaad hagto hanuuniso safarka ay bilaabayaan ardaydeena imika waxaan doonayaa bal inaan ka hadalno ama aynu bal waxay ka yara tilmaamno dimensions of development dadka bini'aadmigu dhinacyada ay isbedelka ka sameeyaan afar dhinac baa ugu waaweyn
meesha ugu horeysay qofka bini'aadamku isbedel iyo horumar uu ka sameeyo waa physical development. qofka bini'aadamka waxa ku dhaca maalintuu dhasho ilaa iyo intuu ka gaboobayo dee isbedel jireed oo muuqda oo la arko oo cid walba ay aragto ayaa ku dhaca. sidoo kale waxa ku dhaca wax loo yaqaan cognitive development. garaadka iyo garashada qofka bini'aadamku isbedel baa ku yimaada maalinta uu dhasho ilaa inta uu ka dhimanayo. isbedelka saddexaadi waa kayn doonayna in badan ka hadalno waalid ahaan iyo macallin ahaan aynu isla fahanno wax loo yaqaan social development. waa isbedel bulsheed ayaa qofka bini'aadamka ku dhaca oo horumar bulsho ayuu sameeyaa til maalinta uu dhasho ilaa iyo inta uu ka dhimanayo. ugu dambeyn qodobka aan doonayay inaan ku soo xidho dimensions of development wuxuu noqon doonaa waxa jira la yiraahdo behavioral development. isbedel dabeecadeed. qofka bini'aadamka waxa isbedel ku yimaada qaabka uu hadlayo, sidoo uu fikirayo, wuxuu samaynayo, qaabka uu samaynayo waxyaabahaas ayaa isbedel ku yimaada. afartaa waxa la isku dhahdaa ama loo yaqaanaa marka la dhiganayo cilmigan developmental psychology waxa la isku dhahdaa dimensions of development. waa meelaha ama qaybaha dadka bini'aadamku ay isbedelka iyo horumarka ka sameeyaan. koowaad aynu bilowno waa physical development. physical development waa maxay baan niri? waa isbedel jireed. waxaanu sharaxaad ka bixiyaa ama qeexaa qofka bini'aadamku maalinta uu dhasho ilaa iyo inta uu ka weynaanayo uu gaboobayo daa noqonayo waxa isbedelaya dhararkiisa, miisaankiisa, brain development. even xitaa waxa isbedel ku imanaysaa maskaxdiisa ayaa horumar iyo isbedel keenaysa. waxa kaloo isbedel ku dhacaa wax loo yaqaan motor skills. xirfadaha dhaqdhaqaaqa ee dadka bini'aadamka meel ma taagnaadaan marba marka ka dambaysa way isbedelaan. maybe waxa laga yaabaa inaad aragto imika xirfadda qoraalku maxay u baahan tahay? waxay u baahan tahay qofka bini'aadamku waa muscles readiness in murqihiisu ay diyaar ahaadaan. macallin ahaana waxaynu halkaa ka fahmaynaa qofka haddii aanu xirfadda sawirka ku fiicnayn ama xirfadda qoraalka aanu ku fiicnayn macnaheedu ma aha qof dadaalaya ma aha. marka qaar waxa jira dad dadaal iyo waqti bixinaya laakiin xirfaddii ay islaayeen barta aan baran karin. halkii aynu ka aamini lahayn inay tahay xirfad la'aan dadaal la'aan waa inaynu hubinaa physical readiness. qofkan bini'aadamka jir ahaan ma u diyaarsan yahay ka hor intaynan uu ilmihi u aqoonsanin inuu yahay qof ka tabar yar ama ka daciifsan ama ka liita dadkii